This for you. Happy happy birthday to you. Happy happy birthday to you. walaahi horta aniga boqolkii boqol waa ku qanacsanaysan, you know, aniga sideed banaan waxaa jeclaan mataqaana jawi degan, kaaliska arag cabir saxsan aa jeclahay. Horta maanta qaabka u labisanahay iyo meeshaa joogo waxaa isku maleeyaabe, yaa nin boqortooyo boqortooyo camal xildhibaan xildhibaan nin senator ka tirsan camal isku maleeyaa. Waa tahay boqortooyo. Walaahi billahi talaahi. Walaasa iskuu bogbogu hadaa ugaaleedeen waa yaabilaada maasha allah. Soo horta ugu horeen asxaabtu waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka waa idinku salaameynaa. Salaan kadib maanta ujeedii maasha allah meel qurux badan aa joognaa. Waxaan aad iyo aad meeshaan ugu mahad celinaa dawan an only my queen oo macnaha intan yaa quruxda badan igu talagashay. Meeshaan aad joogo oo saan u weyn meesha aad joogo hadaa aragtid, you know, waa isku dardarsame wallaahi billahi tilaa intaana maleeshiya jooga yaa intaan maleeshiya aa joogo meeshaa maa ku qurux badan weligii cagta ma saara indhahana ma saarna ku dheh maasha allah. Waxawaa waa ku far yareystee maasha allah marba mar kasii dambeys meel meel kasii dambeysa kasii qurux badan yaa wixii cusub caalamkaa jecel aa ujeediin yaa horta xoogaa waxawaaye agagaarkan aan joogno inaan idinku soo wareejina waaye. Ani sideed bareer dhalasha dhalasha ma ihi, laakiin ma marka oo iska gagashtaa. Markii ugu horreysay aan dhalasha aa samaysta ma aha, waa xusuustaa hadda kahor been midi sheegaya faanna ma aha, dadka qaar hadday bilaabeen mogtaa dhalashada, laakiin aniga hadda kahor afar jir saddex jir anoo ee hadda kahor dhalasha lii sameeyey waa xusuustaa. Weliba xaflad weyn ee oo wax yar xataa ahayn, laakiin maasha allah yaa kadib waa la iska dhaafa markaasa ugu horeys kadib hadda dib loo bilaabo mamaandee maasha allah. Horta muddaa idinka maqneen laakiin dalsi markaa horeysana waa ugu dhigantay haano micnaha intaa isguursan kadib markaasaa bilaabo markaa isguursan kadib waa bilaabana iyo anoo yar iyo anoo isguursan intaa oo baaluqay intaa khajajac soon khaayadna hawadaan ku cun qaj waa la jar baydaway meeshaan quruxdu bana ujeedin sida qasriga oo kaleeta ee ujeedid maasha allah. Waa idinku soo wareejinaynaa, waa idinku marti qaadaynaa, idinkana waa nala daadaawanaysiin meesha inda daraandarka idinkugu dhacayo inda daraandara idinku dhici doono. Ana xataa walaa beema idin sheego kaamirasaani hortaalo iska sii fadhiya maba ku haystid, waxaa rabaa inaa socsocdo inaa dhaqdhaqaaqo aa rabaa oo action aa soo subiyo. Are you ready my wife? Yeah. Sa aragtaa adina meeshaan adaa bay keentay maxaa. Thank you. Thank you. Ati aa maasantaa. Waan ku faraxsanahay sanadka labaad nolosheeda inaan kula jooga aad iyo aad thank you. Waa jeceshaa iyo markay saasoo kale taadahay maxaa jeclaamaysa isku bogbogaya qolba hadal kastoo macaan oo qalbiga kasoo go'a qof walba jeclay been maaha walaal. Are you happy now? Yeah. Anu been maaha adi waxaa isdhuusaa micnaha xafla dhalashadiis nuudiin muushidna waxaasa isdhuusaa yno ana meeshaan niyadeed waxa ku jirto waxa waaye inaa meel qurux badan iyo wax qurux badan inaa ku sameeyo inkastoo adana no aniga intaasoo dhan maxaa usoo biyay adi inaa isqanacisid mise ana inaa iqanacisid ana inaa iqanacisid maho ana saanaa uqanacsanaa
قنعت انت اوكي صبح وسهر وريقنا اي ماشي هسه اجدين عايز ننقصر خسره عمل اسوب سنتاسي عايز ننقصر خسره عمل اسوب سنتاسي الا كيسك وحا امنا سا خسري ادونك ما دح جبتا سي وحا اكهلو سامو انا سحب ينو دلاشه لو بشيغا تورتد ير لا جرايا ليوا لكن فرحده وحوا ماشي جبتي اي وقتي خادنيس يخفك على خادنيس اوف كوز ساس معنا مدين هورا لو دح سي ماشي ماشي الله وهذا خسري كراستي على انا انتو سا عدكي كاميرا بس كدوه مكروف الان واه متك هاتف كفدين واه انا هذا ليفل واه كان واك حق هالخفاف فديو متك لا تحقو يا لا ليتس جو عاك تجينا ليت مي شو يو سي سي جراد نو اجي دهنا سي This is what I'm talking about. Maisha Fir, what do you got? Maisha lifty glass or galad? Fir. Oh my god. Maisha lifty glass or galad? Another level. Markas u dhaq gashit hata Fir. Markas u dhaq gashit hata wa ijalane. Lifty le la maru hada. See? See? Lifty le la maru hada. Oh my god. Suksa sana adi tusa. Hata tos idu tusa. Waika, mujida. وجيت اه واسوسه اه قصري ادي شيكو مو خلمو اي شيك سي سي هو ذا هول از ذس سي يا نيغان عنك حتى يوك يا لقيتك انت موجود اه سي سي هو از ذا هو از ذا ذا كوين ذا كوين سي مركي كذا اوسكت صوصع بيب عنه صعد صوصع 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 عادي بقى صوصع يا صوصع صعد صعد كاتريش صوبو بسي بيب بكالي This for you. Happy happy birthday to you. Happy happy birthday to you. So guys, والله بلا تلعب بعمل شيء ما أنت ماشان أنت يرى إذا ففعلنا مبتع هدا إذن ده كبر ماشان توب 10 مركز الله حسابنا سجل هذا سو كله ماشان ماش أجوجنو خرح أهان مركز توب 10 الله مركز الله حسابنا ملاه كان الله بربرد خبت سجل هذا سو كله سديد مركز الله أنت كخرح بدن أماش هدا أجوجنو كده حيا من خياز كده خرح ذولا كنا سجالات سوكلا وكلوا كنا بهذا سنة أقصد خسري وكلاتة أسجالات سوكلا كوا كلاتة كبرة منو ولا بلا تلا وحوال أنت معلمها أنت أجوكنو وحيدك تلاقيني فيديو يا الخروج بعدين هذا سوبر دكنو سوزلا زرتاد وإذا سو كست كستين هادو إلى كرال نخو وحيدك تجينا إن شاء الله and I'm so happy لما أنا أصحاب تحالي إنستغرام كيوكسو همبل ياسي ودلش إذا يسو همبل ياسي عادي أدا ما سنتين إنت إيسو همبل يانين ديب ملاعين كوختين ومشكل كار من إيسو همبل ياها وكما سيدي تابوشا مخالكا عداوتين إن شاء الله مخالكا مخالكا حين تابكون مدونو ميان معرف حديك تيقنا سيداسيو نو تقلي إنا بادينو birthday to you happy happy birthday to you happy happy birthday to you happy happy birthday to you I've been waiting I've been hurting cause I've been falling
I need your help.